بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. كسو دواد عشر كيس ديداد اي اساس كمبيوتركا عشر ما تاقاد انو كسب سيدي هاي سيد الوفرة اي كنس كل حد الكمبيوتركا انا واستعمال الماوس اي كيبورد لبضبا هو تو اومن اي كنس باي سيد الماوس سيد الوفرة اي كنس كل حد الكمبيوتركا انا واستعمال انو ماوس كا وهرين وحالا رايد كليك دا اي كن وانتو اومن اي كا اوبان تاي انا فرطو رايد كليك دول ايه كدبنا وحاقود الوفتاء الله اومن استيبك لبات دول كليك دا اي كن وانتو اومن ayka u baahanta inaa furto dabar kale ku dul leh marka laba qaab furta marka isticmaalna mouse-ka oo horan waa ay raad ku dul hada ayka u baahanta inaa furto kadibna waa inaa ku dul furta open laba waa inaa ku dul hada dabar kale oo ka marka aan mouse anigu isticmaalna arag dabar kale ayka isku furaa folder ka dadka inaa furo aad kale ku dul leh kadibna open dhig hada Allah aad ku tiga afro ee dooro aad kale ku dul leh kadib open dhig okay marka aanka waliba ay kumbuyuutar ku dhexdi qaabka soo fariisa hadaba ka kumbuyuutar kana daraad kala duwan loo ka dib aan open aan dhaw drive ska ayaan waa sifir kara oo drive kana hadda imaado oo raad kala abdul loo open waa sidii kara asagana okay hadda u baahanahay inaan folder ka furo kato raad kala abdul ka dib waxaan abdul fana open aan abdul fana asagana marka qaabka saar fura icons ka marka isticmaalaya mouse ka okay step galabad icon ka waa inaad dulbataa kadibna waa inaad lower click ku dulsaa double click adigoo lower click siinayo mouse-ka buttonkiisa bidix okay hadda u baahan inaad drive-ka afur lower click siiyo kaliya okay sa marka uu salaabto backspace isticmaala okay marka hadda u baahan folder-ka aan furo lower click siiyo okay hadda u baahan inaad gudka aan furo lower click siiyo adigoo lower click siinayo mouse-ka buttonkiisa bidix okay marka baa keyboard aragno marka baa keyboard isticmaalayno ugu hore waxaa lahay sidoo kale fura iconska ku dhex jira computer-ka anagu isticmaalayno keyboard-ka hore waxaa leeyahay press tab to select the object you want to open horeen waxaa raxda leeyahay tab si aad u doorato iconska aad u baahan tahay inaad furto marka tab aad isticmaalayso aad u doorto iconka aad u baahan tahay inaad furo marka tab waxaa loo isticmaalaa lagu doorto iconska okay press shift f10 kadibna waxaa lahay wax riixaysa lahay shift f10 ama waxaa riixaa lahay application key button-ka ee qaar ee kowad ku yaalo marka shift f10 iyo application key labada waxay u taagan yihiin booskii right click mouse-ka aan ka dhilaay ee u taagan marka meesha mouse-ka ka isticmaala right click aan dhilaay hadaan shift f10 aan isticmaalo waa right click hadaan application key aan taabtana waa right click okay marad kale ku arkayna kadibna waxaa lahay press o kadib waxaa lahay waxaan riixaa lahay xarafka O oo lagu soo gaabiyay open okay laba waxaa lahay press tab to select the object you want to open tab isticmaal saa u doorato iconka u baahanta inaad furto kadib waxaa lahay enter dulufo marka keyboard-ka laba qabaad oo fura ugu hore waa inaad tab isticmaalo si aan iconka u doorto laba waa inaad isticmaalaa shift F10 ama application key si iconka raad kale aan u dhaho saddex waa inaad taabtaa xarafka O okay lagu soo gaabiyay open ama waxaa isma kartaa lahay tab si aad u doorto iconka kadib waxaa leedahay enter oo ka marka aan baraad keeno marka keyboard-ka aan soo bixino aan aragno horeen ereydan aan isticmaalayno tab waxaa leeyahay qaar ku takan sidoo kaleeto application key ama shift f10 labadooda waxaan ku sheegnay inay noo taageen booska right click aan mouse-ka aan ka dhahay marka application key waxaa loo yaqaanaa buttonkan waxaa loo yaqaanaa application key sidoo kale waxaa loo yaqaanaa menu key oka marka baraadkada aan si fiican ugu dagalno marka ugu horeen waxaa dhaa waxaa isticmaashaa tab marka tab isticmaal laba mar ilaa saddex mar ilaa afar mar ilaa iconska shaashada yaala mid kamid uu kaaga saaro calaamad selection ah markaas kadib fadaaraha isticmaal kadib marka iconka u baahantaa furnaysa marka waxaa isticmaalaa tab hadda marka wuxuu selection ay saaray iconkan wuxuu isaaray selection ama folder-kaas oo selection ay saaray hadda marka waxaan awood leeyahay marka inaan fadaara isticmaalo oo meesha rabo aan xado iconka aniga u baahanaa aan u tago kadibna aan isticmaalo application key ama shift f10 aan isticmaalaas mid kamid ah hadda waxaan isticmaalaa application key kadibna waxaan taabanaa xarafka O oo open ah okay marka aan ku soo celiyo
الوري واحد انا واحد اسمع شاطب الى ايكون اسك ساجد ديال ميت كبدا على ستيشن غير صار كنت بركي ستيشن مو صار واحد اسمع لي ساعه هذه شفت افتين على الابلكيشن كي هذا اسمع لها شفت واحد لقب انا افتين كذب حتى انا حرف ولو سو جابي او بي مركاد والي فور مركا اوكي ستيب كلمات اصلا سيدي عمل وحال الله يوحى اسمها شاتاب وكان تابع استعماله او ايكون سكشاج ديال ميت كمدا على مسلسل اسارو كذب حال اسمها لفلرا كذب ايكون كاديغا او بهانا ان الافو ادوتيغا كذب حال ليا انتر اوكي مركا ابو سعلي وهنا وحال الله اسمها شاتاب ka ay ku soo saajid iyo mid kamida selection ay saaro kadib waxa asbaal san fadaraha si ay ka adiga u baanta ah u dul istaagto ama ay ka gabay isad dii aad taqaan magaca ay ka ku bilaabay kaliya taabanaysa adigu kaybad ka xaraf ka taabanayo hasa halka ay tahay u baahanahay ay ka u baahan inaan furo marka aan fadaraha isticmaalin ay kaas wuxuu magaca ku qoran waa how to hide marka xarafka h aan taabanayo marka automatically ay ka wali dul istaagi oo xarfaha waa asbaal ka taa ay ka qoran ku qoran meesha uu ka bilaabay hadii aan taabto hadii aad boo ka taabto baana ay ka ku qoran yahay hadii b aad taabto waa li dul keenaa hadii h aad taabto waa li dul keenaa hadii r aad taabto saaka bin ka wadu istaaga hadii n aad taabto dhitto waa li dul keenaa hadii n aad si taabtana waxa ay ka taa icon ska shaash diyaal ayana xarafka na akbala ama xarafka n ka bilaabay ayana mimada ay dul keenaa marka si marka aan ka aniga u baahanahay marka la yuun keenay marka xarfan waa ismaari kartaa fadaraha waa isma kartaa labada marka adiga xuru ah labada shan oke marka kadib waxaa isbaala shift ftn ama application key ama waxaa isbaala enter oo waxaa leeyahay enter marka adu istaag waxaa leeyahay enter oke oke sidoo kale waxyaabaha dul saaran taskbarka ayagana markaa u baahan inaan furo waxaan u isticmaalaa click oo keliya hadda obar inaa dukutiga aan furo hama kligsi hadda u baahnaa inaan start buttonka aan furo hamara kligsinaysa hadda u baahnaa inaan furo waxyaabaan yaalo start buttonka ama start menuga hadda u baahnaa inaan furo ayagana hamar keliyaa kligsina hadda hamar keli aan siiyo iconskaas marka automatikal ayaga ay furo markaas marka waxa alaa wixii start buttonka iyo taskbarka iyo education area kaasoo aada odhan wan keliya ku furaysaa okay horna waa soo qaadan cashir ka hadlayo click iyo double click waxaan kusoo qaadan cashirka labaad ee aasaas kombuterka click waxaa loo yaqaanaa double click waxaa loo yaqaanaa waxaasuna hore usoo qaadanay sidoo kaleeto kombuterka isagana waxaan sharxo kombuterkan wuxuu iga saacidaa isagana oo muhiimadiisana waxay tahay marka kombuterka aad soo gashta flash markii kombuterka aad sidoo kale aad mobeel aad kusoo xariisato oo aad u baahan tahay inaad meelka wax ka tuurato ama meelka wax u tuurto kaleeto waxaas oo dhan meesha ay ka arkaysa waaye haddii kubudka aan soo gashta canjarad meesha canjarada aa ka arkaayo oo canjarada aa ka furaya marka hadda wax canjarada igu jirta aniga laakiin haddii canjarada kubudka aan soo geliyo canjaradaas kubudka aan soo geliyo waxyaabaha ku dhex jiro meeshii aan ka fur lahaa inta waaye oo aan ka dhex daawan lahay sidoo kaleeto haddii flash aan soo geliyo isagana flashka meelahan imaana kadib flashka waxaan awoodi lahaana inaan furo oo flashka wixii ku dhex jiro markaas aan danta imankaas aan leeyahay ka gaaro marka kubudka ama magac katoliya waxaa loo yaqaana hadis b c labada waa isku dhahaad wa nasiba kama kala jiro kombuter aa ku qoran lutank iyo magaca isbaalasa ayana hadis b c aa ku qoran marka isku mid waaye marka faa'iidadu waxay tahay inaa isticmaasho ama inaa ka isticmaasho falaashadii iyo mobeelkii mabri waxaas un haddaas midka aad soo gashto inaa ka isticmaali karto marka okay sidoo kale drifeska ayagana aan fiiriyo inta waxa loo yaqaanaa drive c inta waa d v d waaye cajaladii waaye sidoo kaleeto intra waa drive e waay ama drive d waay marka drifeda ayaga waxay kala duwan yihiin okay inta waa canjarada marka canjarada aad soo gashto keliya ay shaqeynaysaa haddii kubadka canjarada usan igu jirin waa ma isticmaali kara ilaa canjarad haddii kubadka u jirta markaas waa isticmaali karaa oo canjaradii wax ku dhex jira waa ka daari karaa ama canjarada wax ku shuban karaa hadda laakiin ma isticmaali karo okay marka drive c iyo drive e marka waxay kala duwan yihiin drive e wixii xogka adiga kumiyey baa gashanaysaa drive c marka maxaa ladhahaa drive c waxaa loo yaqaanaa wixii kasoo haro drive e waxaa loo yaqaanaa drive c drive c waxaan meesha yaalo oo dhan waa drive c desktopka dorodiska documentska music
بجلس فيديوز وحضر وحمشي أغضب وهذا نفسي بكا سيدا محيب من ذا ذهب سيدا حمشي كمبوتر كونه كان وكو داريه وكبوتك وكو كعايو وانه كبوتك وكو شقين عايو ماشي وكو جلا وحلو يقرع درافسي وحيابا حتى ايالو و فولدرادي وانه هو توايب وحيابي وانه كان وكو شقين عايو هذي وحفر بضن هذي وحلقة دليدو كبوتك ماشي شقين عايو مركا درافسي وماشي كبوتك وكو دار معي وانه كبوتك وكو دار معي وكبوتك وكو شقين عايو ماشي وكو دليدو درافسي مركا waxa dareefsi sida caadiga ah waxa lama gashto fog lama gashto ee waxa muhiimka ah lama gashto haddii dareefsi aad wax gashto iyo haddii desktop ka aragto waxaad isku mid waayay kulli dareefsi waayay marka wixii muhiim ah oo laga maamaan ah laba dhigto wixii ka muhiim ku ah ee dareefii ama dareefdii aad ka markaas oo dareefkan aad iska dhigtaa si aad u hadii kubudka cilada ugu maato lagu badbaadiyo marka laakiin dareefsi aad aragto ama desktop ka dalal diska dokumentiska music military fees waxa dhaw waxa ka mid ah dareefsiga hadda wax dhigato oo hadda kubadka calada oo ka baatay marka waa laga yaabaa wixii inay ka dhawma ka saar laga yaabaa marka ee dareefsiga waxa ka saar dareefdi marka dareefdi aad ay goor waayay waa partition Korea oo loo abuur ama dareef Korea oo goor loo abuur waayay kaas oo marka loo isticmaalo marka in xogti aad gashato ama xogta kuu mimsa inaad gashato markaas si aad kubadka oo inadu lagu badbaadiyo marka inta aadna faa'iido waa qabkas ee marka furisana waxa labada intii qaba hawl soo mara furisa drive ka furiso ama laba kale si aba abaraad kale goob dhe inta baa ku furisa ee ashkeena maanta inta ku dhiga waa inuu casho socda hadii aad leedo insha Allah